وحمانتا مجالدا مقدشو عاصمدا الصوماليا سر رسمي أهل لوغسو قبقبيي الشركة وزاردا هماليه دا دولاد قوليد يدا يو وزاردا ماليه دا حكومة الفدرال كصوماليا إي مامولكا قول كبنادر أي كويا شين كا أو لوغه دليي أرمها مامولكا ماليه دا دالكا شركان أيا انتو السعودي وحالوغو قرفيي هنان كماليه دا دالكا دخلقا قدها أرمها دين عفينتا يو قيبسيقا ديقاها ماليه دا صوماليا وسيو أدونكا dib u habaynta maaliyadda horumarinta dhaqaalaha mideynta siyaasadda canshuuraha dalka mashruucyada horumarineed ee bangiga adduunka iyo hay'adaha kale ee taageera Soomaaliya ee ka wadaan gudaha dalka wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur oo xirtaanka shirkan ka hadlay ayaa sheegay in shirkan wasiirada maaliyadda dawladda federaalka Soomaaliya dawlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir diirada ay ku saareen arimaha federaalenta maamul wanaaga iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa wasaaradaha hay'adaha maaliyadda heer federaal iyo heer dawlad goboleed waxa ilaahay mahadiyeena maanta shirkeenii socday labada maalmood inoo soo gabagaboobay si qurux badan oo wanaagsan oo runtii muxuu ahaayey wax ku oolana uu inoogu soo gabagabooday lagu falanqeeyey waxyaabaha waaweyn oo ishuuyada maaliyadeed ee dalka federaaleynta iyo muxuu ahaayey qaybsiga muxuu ahaay deeqaha iyo sidii dalkan loogu hagi lahaa hanaan wadajir ah oo dowladnimo muxuu ahaay runtii aad iyo aad loogu falanqeeyey shirkan ayaa gabagabadii waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhammaystiran oo ay si rasmi ah u wada saxiixeen wasiirada maaliyadda dowladda federaalka dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir iyadoo qoraalka warmurtiyeedka uu halkaasii ka akhriyay wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiqafaar Cilmi Xange wasiiradu waxay shirkooda diirada ku saareen arrimaha horumarinta hannaanka maaliyadda dalka kobcinta dakhliga gudaha deyn cafinta iyo qaybsiga deeqaha maaliyadeed ee laga helo saaxiibada caalamka waxayna si qoto dheer u lafagureen kuna heshiiyeen qodobada hoos xusan qodobka koowaad qaybsiga lacagaha yaboha EU iyo DBO-ga 2023 wasiiradu marka ay dood dheer ka yeesheen qodobadan kadib waxay hoosta ka xariiqeen in qaybsiga lacagaha yaboha lagu saleeyo heshiiskii hore looga gaaray qaybsiga qoondada kabka miisaaniyadeed iyadoo lagu saleynayo qaacidadii wasiiradu ku heshiiyeen bishii Janaayo 2023 taasoo ahayd in loo qaybiyo 60-40% wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka galmudug mudane Farxaan Cali Maxamuud oo ku hadlay magaca dowlad goboleedyada ka qaybgalay shirka wasaaradaha maaliyadda ee heer federaal ayaa sheegay inay dhinacyadu si rasmi ah u aayidsan yihiin natiijooyinkii ka soo baxay iyo waxyaabihii laga wada hadlay ee shirkaasi madaxda qaranka ha noqoto kii Baydhabo iyo kii Muqdisho oo intaba si gooni ah ay uga soo baxayeen qodobo ballaaran oo dhinaca dhaqaalaha dalka iyo dhinaca maarta horumarinta maaliyadda gaar ahaan wadaaga waxaan fiscal federalismka la yiraahdo wadaaga maaliyadda dalka ay ka soo baxeen oo innagana si gooni ah noo taabanayo aan run ahaantii aad iyo aad u ayidnay islamarkaana aan inta badan uga tagnay inay xubnaha technical teamku ay sii anba qaadaan haddii ilaah yiraahdo maxamed nuur maxamed abuukar warbaahinta qaranka garoonka aadan cabdulle muqdisho